السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا المانتا ومالنتي لما دا نعروة دا إسلامك أقصبه ولي وي سعطاس دا دو جيدا لما ندد فربادنا يا كسو قيب قلي ولي برقرام كو سعطا بريا سادا من وچير دونا هدي لهاي راه دو وحاجوغا علماء دو فربادن مقعيدو دا يكمي ديهين يوسف إسلامك وحكالو وحاجوغا يساقنا راقا عمر وحالكن كسو جيدين دونا ميديا إسلامك دالين يرادا برقرامي بادن واتي فيغا كداوان دون تان يونيفرسال إيمي كان waxaan idin ku wareejin doonaa daawadayaal Nabiil oo interview ka qaadi doona Raago Omar Nabiil Mahadsanid Abni maanta oo ay tahay maalintii labaad ee xafladan Islam Expo ayaa waxaa ka soo qayb qashay dad aad u fara badan sida Yusuf Islam Raago Omar iyo Prince Abdi iyo dhamaan dadweyne aad u fara badan oo muslimiin ah oo ay meeshaasi ay isugu yimaadeen kana daawanayeen xafladan ka socota meeshan een waxaan sidoo kale anagu hadaanu nahay baahda Universal TV ee ku sugan haatan xaflada weyn ee Islam Expo waxaanu wareysi qaas ah la yeelanay Raaga Umar iyo een MB-ga een haysta magaalada London qaybteeda Westiga een Mr Andy Slaughter iyo Faisal Bani oo ah marketingka qaybta Universal TV u fadhiya een hadaba een wuxuu u dhacay een wareysigeeni sidatan ان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان بدا وديال ان سدا لا سوتان با وحان نصيب وين ان او يلاناي ان لا كلانو ان ويلكا سومااليت راغا عمر او اه ان نيل لا يقانو جورناليستا اه او نو شقين جرا بي بي سي دا حدنا او شقي الجزيره ان سدا لا سوتان با امده سومااليت وحي دمان سود با اي توس او داوان جيرين راغا عمر مركو جوغ عراق حدنا وحا سي توسا او دودا داوتان برنامجكي صحيحه له witness and raga ku soo dhow television sanad walaal and su'aashan ku diinayna raga umar waxa weeye in waxa laga yaabaa dadka badankood inay ka daawadaan television caalamiga ah balse qaar kooda uma leeyaan inaadan af Soomaaliga aqoon arintaas maxaa ka horalay waan aqaan laakiin anigu wadankan waxaan ku noolaa inaan Shanjeer markaan ahaa marka afkayga waa daciif moogtahay waan ku hadli karaa af Soomaali waayo aabahay hooyada markaan London aan ku noolaa weygu bilqasab ayuu maratay sheeneenan af Soomaaliyan ku hadlo guriga markan joogo marka waan ku hadlaa laakiin qaar dadna waxay oran doonaa af Soomaali kuma hadlayo afka jabsan ugu hadlaya dadkii kale waxay oranayaa hadda uu ku hadlaa Soomaali marka waxaan filayaa dhawaan tii meelaan aragtay inuu af Soomaali ku hadlayo in su'aasha kale aan ku soo noqonno in wax sidaad la socotid ba weey maanta waxa ka furantay in Islam Expo in marka in wax yar ma oga sheegi kartaa arinta dad weynaha Soomaaliyeed een Islam Expo waxay ay maanta ay u furtay iyo sababta loola damacsay sababta Islam Expo de waxa weeye maarta qof walba wadan kun ku nool amba Europe ka imaa dunyada dhan ka yimaado oo de muslim ah inay diinteeda dhaqankeena dadka farbadan de wadankan ku nool inay tusaan moogtay anaka diinteena iyo dabeecadda inay dhaqankeena wax badan waad ogtihiin wax laga qoro wax laga sheekeyo wax maartay wax run ahayn wax ceeb ah wax saxayn marka wax fiican maartay in la soo yimaadno oo de aanu u sheegna adduunyada maalintii dhaqankeena wixii dadkeena haysta waxay shicibka dhan oo muslimka muuntahay arintooda iyo de waxa muhiim u ah dadka raage in caawa waxa jeedin doonta hadal ama aad ugu soo tala gashay kugu soo casuumeen Islam Expo in maxaad ka hadli doonta adoo ii faafinay annagu waxaanu ka hadli doonaa caawa hadu ilaahay ila adigu de miidiyada journalistada iyo saxaafadda maalintii siday Islam iyo wax leeyahay war on terror sida loo report gareeyo haa to maartay televisionyada amba jiraaidka qarbiga ah amba de jiraaidyada miidiyada de wadanyada islaamiga ah kuno marka waa arin weyn waa arin qof walba taabata marka taasan rabnay inaannu weydiino dad maartay Andrew Gilligan wal xusuusin inankii BBC The Today program ka shaqayn jiray oo hubkii de Hiraaq laga daba gaaray oo la waayay nin kale Peter O'Bone la yiraahdo oo isaguna magac weyn ku leh jaraajada Ingiriisiga iyo ninka Al Jazeera u madax ah wada khanfaar la yiraahdo marka dhinac walbaan rabnay inaannu eegno arintan taabtaan waxaan filayaa inaad dhamaantiinba aad wada garanaysaan dadku sheegay dadkaas oo ah dad u shaqeeya Al Jazeera iyo BBC da in raagi su'aashayda ugu dambeysay waxa laga yaabaa dad aad ku garanay inay ka daawanayaan television universal in maxaad kula talin lahayd siiba dhalinyarada ummada Soomaaliyeed ee ka daawanaya television ka waxa fiican moogtaa anagu dadkeena da mashaakil farabadan baan haysta moogta wadankeena dad ka soo qaxay dad farabadan ka dhintay imaka de waanaka in London iyo meel walba aanu qaxnay
marka imaka dhalinyaradu waxa u fiican waqti codkeena inaannu adduunyadaannu dhisno magaceena dad Soomaaliya diinteena marka wallahi waxa ugu fiican oo rabaa inaan ku adkeysano inaannu miidiyada inaannu galo sida adigu universal aad samaysan aniguna deyntaan yar aan samayn karo waan samayn BBC da Al Jazeera waxaan u fiican haddaad adigu aad soo hadal qof kale ku hadli doona soma marka wax fiican wallahi inaannu miidiyada inaannu galno waxaan dadkeena laga qoro de runtana aanu sheegnay ceybteedana de haday ceyb ay tahay inaannu runtana ka sheegno marka waxa aad u muhiim ah inaannu dad Soomaaliyeena miidiyada laga arko oo laga maqlo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Raago Umar anagoo barnaamijyadeena Islam Expo si wadan doona sidaad la socotaan ba waxaan la joogaa MB-ga xafada Eelin Acton iyo Shabagush magaciisana waxa la yiraahdaa Andy Slaughter and Andy wuxuu ka soo qayb galay Islam Expo oo ka dhacay magaalada London and welcome Andy great place to be here thank you very much and my first question is about can you tell me and the viewers about yourself and what you do I'm the Labour MP for Ealing Acton and Shepherd's Bush which is quite a big chunk of West London and it, you know it just happens to be one of the most diverse communities in the country got a very big Somali population both in Acton and in Shepherd's Bush very big Muslim population, maybe about 15% of the population there from maybe 30 different nationalities. And for the last question, as we know, Somalis vote for Labour, especially most viewers of Somalis, they do vote for Labour. And probably they might know you and Andy, but what exactly do you want to say to them for the last, is there any advice you want to give to them? How do they come to your office and what if they need help, do they really can come and count on you. Yeah, you're absolutely right. I stood as MP for the first time 3 years ago and I got fantastic support in the Somali community. And I hope I'm repaying that because I do very regular surgeries. You know, my door is always open and I try to push as hard as I can for people's rights. What I'm talking about is taking that stage further, not just dealing with individual rights, but helping the community as a whole to express itself and to get its right. Now that's happened. We've seen that happen with so many other minority communities. And I think it's time that the Somali community had its day in the sun as well. Thank you very much, Mr. Andy. And so also Samba Andy were MB Gap and the Gan Avatan Ealing, Acton and Shepherd's Bush, Kutala, Wadan can increase Camp Magarada London. And Ad Buma say hi and Mr. Andy. Now and Wahano Lajugna Mamulaha Gepta Marketing at Television Universal. And sida la socotaan ba Faisal Bani ku soo dhawow Universal TV stankooda Islam Expo sida directed ba shirkado waaweyn ba jooga oo kamida Al Jazeera and BBC da and Press TV dhamaantood waxay soo bandhigayaan hidaha iyo dhaqanka iyo media habka ay ka mareeso wadamadaasi and Universal TV waxa ay u soo bandhigaysa umada maxaad ma aragto uga taaban kartaa daawadayaasha waxaan runtii u soo badhigaynaa dhaqankeena ama culture-ka Soomaalida oo ay caanka ku tahay waxyaalaha ee runtii gadaashada ka muuqda sawirada maaranta oo la qaaday 1888-kii sawirada la qaaday 1900-kii waxay ku tusay saxaradda macnaha Soomaalida ay leedahay runtii waxyaalahaas aan ku soo badhigaynaa iyo waxyaalaha ka sii runtii oo muhiim ah oo la taaban karo in Faisal aan su'aasha ugu dambeysan ku siinay waxa weeye aan hadii la rabo inay dadweynahaasi aan kala soo xiriiraan marketingka aan habkii ay kala soo xiriiri karaan hadii u baahan yihiin xayeysiis ama waxyaala arimahan oo kala ku saabsan wallahi meeshan kullayn waxay nala soo xiriiri karaan web aan leenahay oo business card-na waa bixinayna runtii de meeshan waa joognaa oo maalmahan oo dhan ilaa 3 maalmood ay ama 4 maalmood ayaa hawshu socoto wixii xayeysiin raba iyo wixii commercial side raba waa meeshan u joognaa oo maalinka dhan waa la keeli karaa xafiiskeena qaybta marketingka ama xayisiimaha aan aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa Faisal Bani marketingka u fadhiya qaybta Universal TV magaalada London Islam Expo